بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ومدها مسلمين تعلمان قارهان ومد الصوماليات ملك استوائي جوغان وعن لنا هاي همبليو بشهر رمضان نوع بلا تيعاوة تدك الصوماليات ملك استوائي جوغان رمضان كريم إلهي رمضان كان رمضان كيسا الله نو غارسيه نبض اي براره اي برواقو ددك سوماليد امان ها الى عليانو بشهر رمضان فضيله اي وناغا الى دهي هليسو سمفلو ولالكاغا مسلم كاه دنتي سيرتهي جيب كو سيريهي ظروفها كو حريريسن اي كو كلفين انو مخان كراهي مرادكيس دنيس اوديس اي غابناتو ان اد لا افورتيد افوركات هيستيد وحا كسيسيد isaguna oo kula afura hadii aad leeyahay sidaas waa sida ugu khayr badan oo Ilaahay aayadiisa Qur'aanka noogu sheegay rasuulkuna maxuu ahaay ahadiista maxuu ahaay oo noogu sheegay dadka Soomaalida muslimiinta walaalayaal walaalkaaga Soomaaliga ah ee Sooman sida adigu baad u Sooman tahay ee danta yar la wadaag waxa haysto si kasto ay u yaryihiin taas ayaa fadliga iyo khayrka ku jira taas ayaana ajirka iyo xasanadka wanaagsan ifadan dadka Soomaali meel kasto ay joogan ka faa'iideystaan bishan waa bishi barakeysneed waa bishi maxaan ku raadeeyay fadligeeda 10 ka hor iyo 10 ka dhaxay 10 ka dambe intaba Ilaahay uu sida ogaanto u yaalay mid walbana muhiimadeeda iyo weynaanteeda iyo wanaageeda ay leedahay waa farxad waa waqti weyn aad iyo aad qaali u ah oo umadu ay maxuu ahaay muujiso niyad samideeda naxariisteeda raxmadeeda iscafinteeda iyo isku tacaatufkeeda halka ugu saboonayd oo lagu muujinay weey habeenadeeda hal la nooleeyo maalmaheedana hal la muxuu ahaa ilaaliyo maanta waqtigii la iscafinaya la joogaa dadka Soomaaliyeed qof walba qofka kale walaalkiisa ha cafiyo qof walba qofka kale walaalkiisa ana khayr ha ka rajeeyo hadii Alle yiraahdo waxaan leeyahay Ramadaan Kariim dhammaantiin dambigana Allah dhaafo ummadana qulubtooda Allah isu soo jiido adduunya taama iyo aakhira taamana dhammaantiin Allah nasiiyo aan fursada dhammaantiin aan ka wada faa'iideysan hadii Alle yiraahdo dalkeena aan Ilaahay u barino in Ilaahay dalkeena nabad iyo dowladnimo iyo amni iyo istiqraar in Ilaahay uu nasiiyo Ilaahay aan ka barino waa habeenadii baryada Ilaahay la badinay waa habeenadii qalbiga Ilaahay xaggiisa loo jeedinay waa habeenadii cafinta waa habeenadii maxaa ku raar rabbi tuuga Ilaahay inkis naxariista jannada Ilaahay uu nasiinaya haddii aan Ilaahay aan u tooba keenno oo aan weydiisano wanaag aan ku leenahay ummadda Soomaaliyeed kuwooda waxaysto kuwiina danyarta ah kaalmeeya yay dhicin inaa adiguna aad miis buuxo oo cunto aad soo ag fadhiisato walaalka kale oo Soomaali ah oo muslim ana aanu haysanin waxba ama biyo keligood ku afurayaan dhicin waxa aad haysata hadday badan yihiin la wadaag walaalka hadii ay yar yihiin la wadaag sidaas ah khayr ku jira.